kale halkan ka daawataan halka dhegeystayaasha radio muqdisho ay nagala socdaan barnaamijka waxaa todobaadkan marti ku ah maxamed axmed aadan jango oo barnaamijka todobaadkan fanaanka martida ku ahaa inta barnaamijka su'aalihiisa aynu gelin mid ka mid ah kaalimihiisa suugaaneed ayaynu ku dahfuranaynaa idilan soo qabanayaa waa gartay laxankane laxankana iskale muusigadana yaa kutu muusiga abu kariere abu kari xaaji waa tahay daawadayaal heestaas idil ayaan idinkaga dhex bixinaa daawasho candhigaysaa ilaah igu deeqayay ehelkii naftaay